السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها يقدر أنت مدنو ميالك استواء دافاد ولدة إن دعالت بدك جوتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقتك استاح أو أيدين طحيبة ونكسن كسو دوادة برنامج إيا موقالو آدي آد وحاساسية وحان إذن ولا دقال عصب أيا كدح قرحي معمول كارج حسد مليشيات كسو ماريلان iyo dawladda federaalka Soomaaliya hadii aad maqli jirtay labada xaq darro ku heshiisa xaqa ay ku culoobaan maanta waxaan idin wadaa dagaal culus oo ka dhex qarxay irri Soomaali muqaal iyo warbixin ayaan idin ka wadaa halka dhinaca kalena aan idin wado muqaal cajiib ah oo isaguna ku saabsan professor Amare oo si qurux badan loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Lascaanood intaan la keenay Lascaanood ayaa lagay tukarrak meelihii ay ku sugnaayeen saldhigyada taliska ardaxsada maleeshiyaadka Soomaaliland ayaa la soo tusay hadaba muxuu ku soo arkay muuqaal cajiib ah ayaa idin ka wadaa hadaba intaynan guda gelin sidii caadadeena ahayd fadlan haddaan nagu cusubtahay subscribe soo dhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore haddii aan nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like to markasta waxaan oo tagi gelin meelo fog fog ayaa saafar badan oo way gaarsiinaysaa wixii talay tusaalaana kommentiga hoose ayaa dawladda soo wadaa kartaan soo dhawaada hadaba hadaan ku horeeyo dagaal cusub ama culus ayaa ka dhex qarxay xasan sheekh maxamuud iyo maamulka argagixisada maleeshiyaadka Soomaaliland bal marka koowaad muqaalka aynu wada daawano kadib ayaynu warbixinta xasaasiga u sii guda gali doonaa iyadooda u soo celisaan hadii aanay wax waxaan u joognaa urbaanahay qof qoroma hadlayna santaba santa wiilba ee u jeer mubaarak kamid yahayba waxaan idinka codsanaynaa inaad xurriyadooda u soo celisaan haddii aanay wax dambi ah lahayn laakiin Soomaalinimada in loo damqay in nimada dadka laga celiyo dadkii buuqan lahaa ee wax u tari lahaa in laga celiya waa wax Soomaalinimada ka baxsan sharcigii aan lama marin nimankaas jirdil baan loo sheegayaa in la laayo in kooraan lagu qabto in ma taqaana la jirdilo sidaa ina maaha ma taqaana xuquuqleysaanka iyo islaanimadu midna maaha arintaasii waxay u dhacday si aan sax ahayn runtii maanta waxa ay ka hadlayaan cadaalad iyaga ayaa maanta dad u doodaya aynu u sii guda galno marka koowaad nimankan ay ka hadlayaan ee xirxiran waxa ay gacanta ugu jiraan dawladda federaalka Soomaaliya waana nimankii loo qabqabtay dilkii ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho dilkaas oo ahaa rag ka soo jeeday maamulka argagixisada Soomaaliland ama beelaha gobollada waqooyi hase ahaatee waxa ay sheegeen xataa in loo diiday in la soo booqdo runtii mar haddii ay xaaladu halka maraso waa kiis adag ayaa nimankaas loo haystaa mar haddaad aragto qof maxbuusa oo xiran oo loo diiday xataa in la soo booqdo eheladiisa iyo qaraabadiisu ay soo eegaan runtii kiiskiisu waa dangerous waxba lagama qaban karo halka dhinaca kalena ay sheegeen in loo sheegay in koronto lagu dhejiyo adkaatay haddaad maqli jirtay iyadoo si adkaatay waata waxay sheegeen in la garaaco lana jirdilo korontana lagu dhajiyo si wax walba looga hadalsiiyo isku soo wada doodoob nimankan ishaysta ee isku dhegan kuwana korontada lagu dhajinayo ee xiran kuwana u doodayaan waa nimankii shalayto isgarabsanayay dulmiga Lascaanoodna isku garabsanayay ee ku dhawaaqay inay isku irri Soomaali ay yihiin waxaa si cajiib ah oo arrin fajac ah oo weliba lala yaabo ah dadkan ayaa maanta dad kale xuquuqdood u doodaya markii duqeymuhu ay ku socdeen Lascaanood xaggay ku maqnaayeen taas xuquuq bini'aadamiba ma ahayn miya marka ay maanta shan wiil oo yaryar oo gacanta dawladda ku jira ay intaaso odayaal caaqilo dhammaantood ay isugu soo baxayaan isku soo wada doodoob waxay si toosa ay fariin adag ugu direen dawladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii daayaan haddii aysan maxkamad soo taagin waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii daayaan aynu ka gudubna hadaba aynu u soo laabano professor Amar oo aad wada garanaysaan halgamaagi weyna halgan kareed assassina
كالي لحال لكا سوغاتي ايا سيديرهان لو سودوي هادابا انتي آن لغينين كده عاسما دلاس عانود وحال لغي يتوكرر وحال لغي يسالي يدي محوكو سو عركي بل موغال كان عجيب كا اين ودا داوان qofkii si layfa u tagay hadii aad tagi lahaydeen runtii waad la fajici lahaydeen haddaad arki lahaydeen halkaas ayaa qof bili aadana oo nuxnuxsanaya oo caafimaad qaba geli jiray kasoo toosi jiray ku noolaa intaas oo sano runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo professorku wuu la fajacay wuu la yaabay nimankii 33 sano dowladda sheeganayay ayaa halkaas ku jiray weliba dhufays u ahaa noloshaana ku noolaa runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo ugu dambeyn professorku waxa uu ballan qaaday kal hore inuu tagi doono gobolka sool gaar ahaan magaalada lascaanood intii ay dagaaladu socdeen waynu ogeen waynuna ka warhaynay sida uu heelganka kaalinta lixaad leh ama lambar wanba uu uga soo qaatay haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka subscribe soo dheh lana sii wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intii ka kulmi doono fi amaanillah.